waxa magaalada caasimadu u ah waddanka Sweden Stockholm waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo qaban qaabiyay waxaana munaasabadan lagu soo dhaweeyay siyaasiga Soomaaliyeed Cabdullaahi Raaga Xuseen waxaana munaasabada ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku nool Sweden warbixin warkaan la xiriirto waxa waddankaasi noogu soo diray wariyaheena laabay noogu soo waramay Sweden Cabdul Qadir Salwo munaasabad aad loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweeyay siyaasiga Soomaaliyeed oo ka socday waddankeena ayadoo isii sharaf leh lagu soo dhaweeyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sweden gaar ahaan jaaliyadda Galmudug ee Cabdullaahi Raage Xuseen ayaa aad loogu soo dhaweeyay magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaan kaloo ugu talaanaa aan leeyahay Cabdullaahi Raage Xuseen walaal la soo dhowow runtii dadka waxaa soo horumar jiray had iyo jeeraale wax doon hayo laakiin mar haddaad tiri ma talaa nabadayn iyo kayr iyo ijaaba bal ma talaanaa dhulkiiga u aadaya waxaan leeyahay bararkaas iyo raganimadaas ilaahay buuguna yaaleen badiyaha waa ku mahadtaa Cabdullaahi Raage Xuseen inay baraayo loo baahayaan waxaan ku rajaynayaa gudoomiyaha Maxamed Cali Xasan gudoomiye soo dhow ka warbixiyo Cabdullaahi Raage Xuseen mudane Cabdullaahi Raage wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1907 wuxuu ku dhashay degmada Mataban quraanka kan hoose iyo kan dhexaba wuxuu ku dhameystay magaalada Beledweyne dugsiga sarana wuxuu u soo gudbay magaalada dalka Muqdisho oo u dhameystay 1974 kadibna wuxuu aaday dugsiga sare ee farsamada oo loo yaqiin Politecnico magaalada Xamar ku taali wuxuu dhameystay 1976 1977 markay ahayd wuxuu u soo ambabaxay dalka Saudiya markaasna uu bilaabay inuu u shaqeeyo shirkad petroleum ah dib u heshiisinadii dalka loo sameynayay kuwii ugu waaweynaa ha noqoto tii dib u heshiisiintii 2000 carte lagu sameeyey ee dalka Djibouti tii Asmara ee dib ugu midoobeen dowladdii markaa ku meelgaarka ay jirtay iyo maxaakiinta Islaamka kadibna wuxuu noqday xildhibaan parlamentari ah sanadihii u dhaxeeyay 2009 iyo 2012 maalinimo walaaltinimo xaqsoorka sabirka iyo isutanaasulka iyo iscafinta marka hore bishii barakaysnayd baa soo dhaway ramadaan kariim ilaahay dambi dhaaf anooga dhigo ood ku barakay iyo khayr ku sooma ilaahay aan naga dhigo waxaan hubaa hadalka horaan u gelayaa sababta waa qaanaa shirarka iyo waqtiga iyo aad looma dayaco waxaan hubaa waxa aan sheegayo intiinaanu waa iga ama sidaan ogaahay ogtihiin ama waxaad ogaalima dheeraad u leedihiin marka waa isxasuusinayna ama waxba idiin sheegmayn aad baan kugu mahadcelinayaa dabcan sida fiican sharafta leh walaalnimada leh gobolnimada 587 kilo kun oo kilometer oo square waa berrigeeda waxa ku nool xoolo badan oo Ilaahay uu ku beeray baa ku nool waa xayawaanka la dhaqdaahay uu ku badan yahay
dadka ku nool la nool ama ku dhaqma abaal ee ka dhudhowna wuu badan yahay. Marka xagga kheyraadka beri ilaahay la siiyo waayo miraha intaas ka baxaay, waxaan u malaynayaa noocyo kala gedisan ka baxaay oo noocyo kala gedisanina way ku badan yihiin. Marka dhulku dhul kheyraad oo noocaas maadaama meeshan ay isugu yimideen dad reer wadagal mudug ah, inaan xusuusiyo in ay yihiin dad wada walaalo ah, gacmaha isqabsadaan, iskaalmeeyaan. Dhamaanteen siyaasiga Cabdiwaahi Aale Xuseen iyo mataqaabka kale dhammaan inaan iyo mar weyin wadisalaamiya waxaanku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan meeshan maanta kulan kula sameynay xafladan aada u quruxda badan, nin siyaasiya Soomaaliyeed Cabdullaahi Raaga Xuseen, xildhibaan horena ah, oqonyahana ah. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer galmudug ee Stockholm ama dalkan Sweden, sida sharafta leh, walaalnimada leh, qadarinta leh, ixtiraamka leh ay ii soo dhaweeyeen. Waa suxufi salo Kalsen TV magaalada Stockholm dalka Sweden. Mar walbaba barnaamijyadeen cidda isagaan waxaa naga daawan kartaan kalsen tv.com.